السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مروين يمدني الكسول وادا وروحي دلك يدب دبيني سوغالي عاو وركا وحاسي ودي جريدين كو اخرني انا احمد عبدي يا ناصر عمر قضب بدا كل دوني وركا عاو حكمدا جمهورية جيبوتي وحامانتا لغا حسين مالينتا عالم يا عرورتا بريتان ايا كباران دقيسين ان اي كبيرتو يسبهاي سيغا عالم يا دقيمها كوضا دلك سوريا dawada yaal kuwaas waxay hayeen qodobada warka ugu door qarnaa imkan waxa ku soo dhawaataan warkii oo faahfaahsan bismillaahir rahmaanir rahiim sida dulida inteeda kale waxa maanta jamhuuriyadda jabuuti laga xusay maalinta caalamiga ee caruurta munaasabada xuska maalintaas oo ka qabsantay guriga ummada waxa hormood ka ah ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda mudane abdul qadir kamil muhammad xuska maalintaas caalamiga waxa hal ku dhig loogu doortay sinaanta ummadka faalada warkaas waxay noo soo eegtay wariye muna jibriil munaasabada xuska maalinta caalamiga ee caruurta waxaa gudoomiyay ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda mudane Cabdal Qaadir Kamil Maxamed oo ay weheliyaan xubno ka tirsan xukuumadda waxaa sanadkan halku dhig looga dhigay sinaanta caruurta iyo xoojinta kaalinta bulshada dalkeena ay ku leeyihiin caruurtu aragtida madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Gelle waxaa ku xusan in la gaaro horumar bulsho dhaqaale iyo in caruurtu ay hesho waxbarasho iyo waliba in caruurtu ay ku noolaato barwaaqo dada xukuumada waxa qayb ka ah in caruurtu ay heshaan nasiib ay ka siman yihiin dadaaladaasi waxa iyaguna koob ka ah in marwada koobaad ee dalka marwa Khadra Maxamuud Xayid ay furtay sanadkii 2004 xarun iyo dugsi lagu daryeelo caruurta halkaas ka jeediyay wakiilka hay'adda UNICEF waxa uu aad u soo dhaweeyay in uu munaasabada ballaaran ee xuska maalinta caalamiga uu kala qayb qaato masuuliyiinta xukuumadda waxana uu ka waramay in hay'adda UNICEF ay dalkeena ka caawiso arrimo fara badan oo ah horumarinta nolosha caruurta hadii ay noqoto xagga caafimaadka iyo waxbarashada waxa ay hay'addu ku dadaashaa in mudnaanta koowaad ay siiso caruurta meel walba ay ku nool yihiin waxaa weyntaasi ku daray in xukuumadda Jabuuti ay ku hawlan tahay kor u qaadida iyo horumarinta nolosha caruurta haddii ay noqoto magaalo madaxda iyo gobolada dalka gudihiisa intaba waxaana aan ku hambalyeynayaa jamhuuriyadda Jabuuti kaalinta ay ku leeyihiin bulshada wasiirada horumarinta haweenka iyo qorshaha qoyska Marwo Xasan Barkha Daud oo munaasabada xuska maalinta caalamiga ee ubadka khudbad ka jeedisay waxay sheegtay in xukuumadu ay meel marisay siyaasad qaran oo loogu talagalay kor u qaadida daryeelka ubadka Maxamed Cabdiraxmaan ayaa hadaladii wasiirada ino soo eegay C'est avec un réel plaisir que je prends la parole à l'occasion waxa sharaf ii ah in maanta aan idin kala qayb qaato xuska maalinta caalamiga iyo qaran ee ubadka ee sanadka 2015 waxaanan soo dhaweynayaa wasiiradu oo aan hambalyeynayaa dhammaan mas'uuliyadda ay khusayso maalintani qaran ee sidoo kale caalamiga ah ee daryeelka caruurta xukuumadda jamhuuriyadda Jabuuti waxay ansixisay xeerar iyo go'aano caalamiya oo ku saabsan kor u qaadida ubadka maalintani caalamiga ee caruurtu waxa ay tahay fursad aanu ku xoojinayno dadaalka kor loogu qaadayo caruurta waa in sidoo kale kor aanu u qaado guulaha aanu ka gaarnay daryeelka ubadka waayo dalkeen waa mid higsanaya horumar heer sare ah oo caruurtu ay kaalin ku leeyihiin halku dhiga sanadkan 2015 ee maalintani ayaa ah sinnaanta ubadka waa fursad ubadka oo dhan kor u qaadi waxana ay ka turjumaysaa ujeedooyinkiin ku aadan horumarka bulsho waa in sidoo kale aanu ku dadaalnaa hor u dhigga waxbarashada caafimaadka iyo tababarada oo intuba sal u ah istaraatiijiyadda kobaca dhaqaale ee dalkeena ee aragtida 2015 sidaasina waxay ku dhigan tahay rabitaanka madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Gelle oo ay ka go'an tahay in caruurta dalkeenu ay yeeshaan mustaqbal wanaagsan ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda mudane Cabdal Qaadir Kamil Maxamed oo ka hadlay munaasabada xuska maalinta caalamiga waxa uu sheegay in maalintani ay qiimo gaar ah u leedahay ubadka adduunka gaar ahaan caruurta dalkeena hadalkii
رئيس الوزراء الجمهورية دا وحاسوه خضر عبد الله. de me retrouver parmi vous pour la célébration de la journée internationale de l'enfant. waan ku faraxsanahay inaan idin kala qayb qaato munaasabadda xuska maalinta caalamiga ah ee caruurta halbeega sanadkan la qaatay ee ah in sinaan loo sameeyo caruurta waa fursadda caruurta oo dhan waa arin si cad u tilmaamaysa rabitaanka siyaasadeed ee madaxweynaha jamhuuriyadda ee ku aadan horumarinta caruurtaas iyo gabi ahaan xukuumadda oo dhan ay ku hawlan tahay horumarkooga haday noqoto dhinacyada waxbarashada caafimaadka dhalinyarada xuquuqaha ubadka ama xuquuqaha haweenka xukuumaddu waxa ay garatay ka shaqeysayna in dhexdooda la helo sinaan iyo cadaalad taasi waxa marag u ah meel kasto oo Djibouti ka mid ah goobaha fog caasimadda degmada waxaad ogtihiin in aan dadka la kala saarin oo aan loo kala dhaweysan jinsiyadnimo ama haweennimo hase yeeshee ay u siman yihiin hawlaha waa arrin runahaantii si weyn xukuumaddu ugu dadaashay in uu sidiisa u hirgalo horumarinta xaaladaha nololeed ee caruurta reer Djibouti waxa ay yihiin halbowlaha waxqabadka xukuumadda dabcan caruurteenu ma aha kuwa dib kala soo diristay dagaal ama colaad ama godob fulyo loo geystay hase yeeshee waxa kale ay la kulmaan oo aan oran karo nafaqo darro saboolnimo ay keentay sidaas darteed xukuumaddu waxay xoogga saartay la dagaalanka saboolnimada waxaana xoojinay garabsinta qoysaska nugul ama hantoodu hooseeyso anagoo kor u qaadayna barnaamijyada cunnoosiinta lacag gudoonsiinta iyo wada gaarsiinta caafimaad tayo leh hooyada iyo ilmaha dhammaan iyo waliba gudoonsiinta jagooyin dhul ah oo intuba ka qayb qaadanaya hor u dhigga xuquuqda nololeed ee ubadka mudane wasiir waad sheegtay waana kaaga mahadcelinayaa dadaalka xukuumaddu ugu jirto horumarka ubadka waxaa kale oo aad sheegtay in xukuumaddu ay si weyn ugu dadaashay hor u dhigga caruurta siyaasadda qaran ee horumarinta ubadka waxaa ka mid ah waxqabadka loo sameeyay caruurta naafada ah kuwa laga tagay iyo kuwa saboolka ah ee lagu xanaaneeyo xarunta dhowrista xuquuqda ubadka ee ay hormoodka ka tahay ama gacanta ku hayso marwada koobaad ee dalka taasina waxa ay tilmaamaysaa sicad rabitaanka siyaasadeed ee hoggaanka u haya dadaalkaasi ballaaran ee kulan wax isdhaafsi ah oo la xidhiidha wada shaqaynta xukuumadda iyo saaxiibada iskaashiga maaliyadeed ayaa maanta ka qabsoomay hoteelka Kempinski kulankaasi waxaa si wada jir ah u soo qaban qaabiyay wasaaradda maaliyadda iyo dhaqaalaha iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga warkaasi waxaa inoo soo qaaday wariye Xamza Maxamed oo tan faalka warramaysa shir wax isdhaafsi ah oo ku saabsan xidhiirka xukuumadda iyo saaxiibada iskaashiga maaliyadeed ayaa saaka ka furmay hoteelka Kempinski kulankaasi waxaa qaban qaabiyay wasaaradda dhaqaalaha iyo maaliyadda qaabil sanna warshadinta iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga kulankaasi waxaa ka qayb qaatay wasiirka maaliyadda iyo dhaqaalaha mudane Ilyas Muuse Dawali wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga mudane Maxmuud Cali Yuusuf iyo qaar ka mid ah safiirada dalalka aan saaxiibkan ahay ee ku sugan dalkeena ujeedada kulankaasi ayaa ah fudeydinta isku duwidda maalgashiga shisheeye ee doorka ku leh siyaasadda qaran ee horumarka kulankaasi waxaa lagu soo qaaday meel marinta gudiga wada shaqeynta iskaashiga dawladda iyo hay'adaha ka shaqeeya horumarka kulankaasi ugu horeen waxaa ka hadlay dinjiraha midowga reer Yurub u fadhiya jamhuuriyadda Djibouti Mr Joseph Silva waxaana uu xusay in jamhuuriyadda Djibouti ay taageero ka hesho hay'adaha caalamiga oo kaalin muhiim ah ku leh qorshaha Djibouti ee horumarka waxaan u hambalyeeyay dadaalka xukuumadda Djibouti ay ku aadan ansixinta dhagalay dhigay salbada 2012 ee ku saabsan malmarinta dhaqaajinta wadahadalka iskaabta oo ah talaabo wanaagsan oo dhexmartay xukuumadda iyo iskaab oo heer sare maraya sidoo kale kulankaasi waxaa ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga mudane Maxmuud Cali Yuusuf oo sheegay in dadaalka diblomaasiyadeed ee dalkeenu ugu jiro soo dhaweynta maalgashiga shisheeye waxaan u xusay in sanadkii 2012 dalkeena lagu ansixiyay dhegley hay'ad qaabilsan wada shaqeynta dawladda iyo laamaha horumarka waxaana ujeedada ka dambeysay tahay buurisidii kor loo qaadi lahaa
wada shaqaynta laamahaasi iyo xukuumadda Jabuuti ugu dambeyn wasiirka maaliyadda iyo dhaqaalaha mudane Ilyas Muuse Dawaale oo halkaasii ka hadlay waxa uu ka hadlay mashruucda horudhiga qaranka ee xukuumadu ay ku hawlan tahay waxaana uu sheegay in sidaad wada ogtihiin sanadad ka hor waxaan sameeyay wiiri warbixin ku saabsan horumarka waara ee Jabuuti ee ku lug leh aragtida Jabuuti ee 2030 ugu dambeyn kulankan waxa xigya shir weyn oo looga hadlayo laamaha farsamo iyo dhaqaale oo qabsoomi doona 13ka bisha December oo ka dhacaya Jamhuuriyadda Jabuuti aqoon kororsi wacyigelin ah oo ku saabsan qorshaha magaaleynta ayaa maanta ka qabsoomay golaha baarlamaanka waxaana aqoon kororsigaas oo lagu talagalay xildhibaanada golaha baarlamaanka aqoon kororsigaas ayaa ka yimid gudoomiyaha golaha baarlamaanka mudane maxamed cali xumad ujeedada ka dambeysana ayaa ah in wakiilada bulshada looga warramo nidaamka qorshaha magaaleynta ee magaalada Jabuuti kulankaasi aqoon kororsiga ah ee magaaleynta waxa uu joogay wasiirka hoyga iyo magaaleynta iyo deegaanka mudane maxamed muuse ibraahim balala iyo xogayaha dawladda qaabilsan guriyeynta Marwo Aamin Cabdi Aadan gudoomiyaha golaha baarlamaanka ee Maxamed Cali Xumad ayaa ugu horeen ka hadlay aqoon kororsigaasi waxaana ka warramay ujeedada ka dambeysa kulankaasi lagu talagalay in xildhibaanada wax badan ay ku ogaadaan nidaamka qorshaha magaaleynta ee dalkeena aqoon kororsigaasi intii lagu guda jiray khabiirada waxa ay isdul taageen mashruucyada nidaamyada magaaleynta ee dalkeena kulan shahaado qaybin ah ayaa maanta ka dhacay hudheelka Campeski munaasabada lagu qaybiyay shahaadooyinkaasi waxaa soo qaban qaabiyay mas'uuliyiinta Horizon Terminal Container ee Jabuuti waxana ay soo afdartay tobabar socday muddo 9 bilood ah waxana ka faa'iideystay qaar ka mid ah shaqaalaha halkaasii xafladaasi waxa uu joogay agaasimaha guud ee Horizon Terminal Container mudane Xuseen Axmed Xuseen iyo mas'uuliyiinta kale ee xaruntaasi kulankaasi shahaado qaybinta waxa ay ka turjumaysaa horumarinta ee xafiiska Jabuuti ee Horizon Terminal Container agasma guud ee Horizon Terminal Container mudane Xuseen Axmed oo halkaasi ka hadlay waxa uu ka waramay ujeedada ka dambeysa toobarkaasi waxana kamid ah dalidiis maanta xafadana xagana isku keenay shaqaalaha Horizon Jabuuti Terminal iyo dadka macaamilaad kale leenahay isla kliyamadeeda iyo maxay ahaydana partnerada leenahay waxaan xusinayaa aan maanta aan saddex shahaadado leeyda ISO certification oo Horizon Jabuuti Terminal ay ka heshay markii ay company-ga leeyda Lloyds oo adduunka laga garanayo ay audit ku sameysay saddexda certification oo ah ISO 9001 marka ayantan waxaan doonaynaa hadaan ahay madaxa Horizon Jabuuti Terminal inaan xafladan aan sameyno san shaqaalaha ka qayb galay inaan maxay ahayd la helo certification-kaas in iyagana loo mahad celiyo oo loo sheego inay tahay certification fiican oo magac siinaysa Horizon Terminal marka la eego dadka ka macaamilada waxa la yiraahdo petrol ku saabsan shaqaalihii toban sano la soo shaqeeyay company-ga hawshiigu horeysa waxa la bilaabay bishii September 2015 waa toban sano marka shaqaalihii toban ka sano la soo shaqeeyay company-ga oo 20 shaqaale ah waxaan iyagana siinayaan certificate iyo check oo lagu mahadcelinayo 19 sanoadii company-ga Horizon Terminal ay la shaqeeyeen waxaan rajaynayaa in taayinka badan inay nala sii ay joogan hogeyaha dawladeedka dhalinta iyo ciyaaraha mudane Badul Xasan Badul oo uu heliyo prefect gobolka Carta mudane Cabdullaahi Daraar Cuki ayaa shalay galinkii dambe ku sameeyay qiimeyn jidka lagu qabto socodka sanadlaha ee gobolka Carta kaasii oo ku beegan maalinta Jimcaha ee 27-ka bisha November iyadoo taasi laga dhaqaaqayo xogii dawladeedka dhalinta iyo ciyaaraha iyo prefect gobolkaasi Cabdullaahi Daraar Cuki waxa ay soo kormeereen dowga loogu talagalay socodkaasi ujeedada ka dambeysa socodka sanadlaha ayaa ah kobcinta nabadda iyadoo la tixraacayo ciyaaraha ama sportiga dalka
ان هدوا لك هدقو ان جمعها وحان قبندونا ان سعود في نبدا قبندونا سعود كاس وسعود مقرنسا الى لبكون هي تضبدي مقرنسا سوجريه وحان وطلق اللي ان المقرنسا ان ايدتكو كسو جوابان باقي انو دري سيدا مقرنسا سعود كاو نوغو قرحو بنادو een wasiirko asaguna magaranaysa een daadhinaya maxaa heerad orderka hadduu la ka dhigo een oo magaranaysa asagu een madax in haysta een maxaa hayday maamulka oo dhan haya waxaan ugu talagalay socodkaasi socod quruxsan inuu noqdo ummada ka soo qayb galaysa een dad waaweyn iyo dad yar waxa doonaa noqdaan laakiin waxaan doonaynaa dadka socodkaasi socod tartiib loo socdo oo qurux badan oo nabadaan ku soo dhaweynayna nabad waayo waa nabad qaali een uma baahna magaranaysa inaan maxaa hayday een lacag aan ku helo inaan magaranaysa aan een ku wax kale ku helo waxay u baahanyeen muxuu ahaa socodku inay een socod magaranaysa een nabadeed oo nabaduna ay noqoto nabad magaranaysa een sida qaaliga u tahay anaguna aan socodkeena qaali aan uga dhigno waayo een socodkani kolka sinad kasta oo nimaadno een dadku maxaa hayday aad ba uga soo qayb galaan way ka soo si fiican uga soo jawaabaan kulka waxaan doonanaa sidii ay uga soo jawaabido ay uga soo jawaabeen inay si ka si fiican uga soo jawaabaan kulka waa jumcaha iyo lixdii barka alxamdulillaah sinadan magaranaysa dhulku sidii hore ka yara qabow yahay kulka dadku magaranaysa dabeecadahana maxaa hayday qabowga iska yaqaaniin kulka waxaan leenaa soo dhawaada maleenaa kaswaa waa prefect gobolka carta mudane abdullahi dharar xukiil sidoo kale xog haya dowladka dhalinta iyo ciyaaraha mudane badul xasan badul oo aan wareysi la yeelanay waxa uu ka waramay ujeedada socodka sanadlaha ee gobolka carta xog haya dowladku waxa uu sidatan halkan waxaanu imanay si aan prefecturka magaalada carta uga darsi lahayn socodka sagaalaad ee gobolka carta socodkani waa mid sanadla ah oo ay dadweyne fara badan oo dalkeena ay ka qayb qaataan socodkani waxa uu hormuud ka yahay nabadda iyo sportiga iyada oo taasi laga dhaqaaqayo socodkani waxa uu tusaale u noqday gobolada kale ee dalka gudihiisa waxa aan ku faraxsanahay in prefecturka gobolka carta uu sida ugu habboon u qabto sanadkii hore waxaa ka soo qayb qaatay dadweyne aad u tiro badan sanadkan waxa aan rajaynaynaa in aan ku guulaysano socodkaasi oo ah mid heer degmo oo qaarada gaadha tusaale ahaan waxaa sanadkii hore ka soo qayb galay hayle gabre selesi oo ah orodyahan etoobiya u dhashay oo u ololeeya nabadda wafdi ka socda ururka qaran ee haweenka jabuuti oo harkacayso xogeeyaha guud ee e n f d ayaa shalay gaaray gobolka obox wafdigaasi ayaa la kulmay mas-uuliyiinta gobolkaasi oo ugu horreeyo brefiga gobolka obox iyo guddoomiyaha maamul goboleedka intaasi kadib wafdiga ka socda e n f d waxa ay degeen xarunta qaran ee e n f d ay ku leedahay magaalada xarun goboleedka ee obox waxaana halkaasi diiran ugu soo dhaweeyey guddoomiyaha ururka qaran ee obox marwo casiya suleyki wafdigaasi ayaa sidoo kale gaaray xeryaha qaxootiga ee markasi si ay ugu fidiyaan deeq qaxootiga ku sugan xeradaasi markasi munaasabada deeq guddoonka embadeeq qaybinta waxa u joogay wakiilla ka socday ee wakiilada onars waraysi aanu la yeelanay xogeeyaha guud ee e n f d marwo faatima muusa ayaa warbixin inaga siisay booqashada ay ugu baxeen gobolkaasi xayu iyo sida ay kormeerka ugu soo sameeyeen dadka qaxootiga ee ku dhaqan gobolkaasi obox saaka halkan waxaan u imanay gobolka obox gaar ahaana maxaa kaamka markasi annaga oo soo gaarsiinayna deeq haweenka iyo caruurta refugeega dadka soo barakacay iyo maalalaha iyo maalintay soo barakacay deeqdaasoonu ka sidno ururka haweenka jabuuti ee guddoomiye ka tahay marwada koowaad ee dalka marwo khadra maxamuud xayid
waxaan wada ogsoonahay ilama intay noo yimaadeen walaalaheena yamaanida ay ku soo qaxeen dalkeena marwada koobaad waxay tii ugu horeysay maxaan ku raabaa ku jidisay dadka reer Jabuuti si ay u soo isku agtaagaan walaalahooda reer Jabuuti marka ururka haweenka Jabuuti sidii uu buu kaalintiisa u wadaa sidii uu isku ag joogaa in maxayada walaalahooda Yemen marka markasta oo baahi ay noogo timaado oo noogo timaado halkan waxaanu si degdeg ah u soo gaarsiinaa waxa baahidoodaas aanu hagabtirno baahidoodaasi maantana waxaan halkan keenay deeq kooban caano iyo maxaan ku dhaadayay saamoon iyo wixii dadku u baahan yihiin nadaafadooda ama caano carruurtu u baahan yihiin oo dhan waanu soo gaarsiinay walaalaha Yemenida waxaanan leenahay Ilaahay walaalaha Yemenida sida khair qaba wadankooga ugu celiyo dhibaatooyinka ka taagan Ilaahay ka qaboojiyo innagana wadankeena Ilaahay hano nabadnabadaas aan ku jirno ayaa waajibku naga saareen walaalaheena ku soo dhaweyn Ilaahay inuu naxariisto wadankeena Ilaahay sida si khair qabta inuu ilaaliyo gobolka dakhil gaar ahaan degmada Mulud waxaa laga soo gabagabeeyay dhisme garoon ciyaareed xaruntaasi waxa ay qayb ka tahay barnaamijyada dhismayaasha garoomada laga wado magaalada madaxda iyo gobolada dalka gudhiisa oo hormoodka yahay xogeyada dawladeedka dhalinta iyo ciyaar hamdane Badul Xasan Badul prefeega iyo gudoomiyaha maamulka goboleedka ayaa shalay u joogay habsan oo socodka hawlahaasi wararka caalamka iyo digmada isku duuban waxaa ka mid ah diyaarado isku wada oo nooca droneska ayaa duqeymo habeen hore ka fuliyay dalka Soomaaliya duqeymahaasi waxaa lagu soo waramayaa in lala bartilmaameedsaday xubno ka mid ah ururka Al-Shabaab balse ilaa iyo hadda lama shaacin khasaaraha ka dhashay duqeymahaasi military welina lama ogeyn cidda duqeymahaasi fuliyay balse waxaa lala xidhiidhiyaa Mareykanka oo hormuud ka ah duqeymo noocaasi oo kale oo ka fuliyay gudaha dalka Soomaaliya ergeyga cusub ee gaarka ah ee qaramada midoobay oo qaabilsan arrimaha dalka Liibiya Mr. Martin Kobler ayaa booqashadii ugu horeysay uga baxay dalkaasi Liibiya ergeygaasi ayaa la sugayaa inuu xal u helo khilaafyada iyo dagaalada ka socda gudaha dalka Liibiya iyo waliba inuu dhinacyada isku hayo dalkaasi ku qanciyo xukuumad loo dhan yahay hase ahaatee dalkaasi waxaa laga cabsi qabaa in kooxaha xiriirka la leh jabhada Daacish ay dalkaasi si aada ugu sii fidaan muddooyinka dambe qodobka ugu dambeeya warkaca waxa uu yahay madaxweynaha dalka Faransiiska Mr. François Hollande iyo ra'iisul wasaaraha dalka Ingiriiska David Cameron ayaa maanta booqday xaruntii Batalkonga ee jimcihii aanu soo dhaafnay wararka lagu qaaday intaas kadib labada mas'uul waxa ay kulan ku yeesheen Champs-Élysées oo ah madaxtooyada Faransiiska waxaana kulankaasi looga hadlay la dagaalanka argagixisada dunida gaar ahaan ururka Daacish Ra'iisul wasaaraha Ingiriiska ayaa sheegay in xukuumadda dalka Ingiriisku ay ka baaraandegayso inay xubin ka noqoto isbaheysiga caalamiga ah ee ka dhanka ah ururka Daacish. Waxaa intaas ku idil warbixii dalka iyo dibadda laga soo gaaray intaan midkan mid labada xamada maqul doon waxaan iga tageynaa saasi nabadgelyo.